قدوميها قبل كبنادر أنا ضغى مقال هذا مقدشو إنجينير عبد الرحمن عمر إسمان يريسو هي وحا ودهفر هي توبر كساب سن ديمقراديينتا يدسمها قولياشا ديقانك وكان مركا لوريها ريماها قبل كه نور سعيد تهليل وينوفا فعيا تببر كان الله قبطي معمولود ديقموين كي يسراكيش لامها أمنيق قبل كه أي أحمد لوغو برانا يو إسكوحير كه معمولود ديقموين كه هيدها أمان كه يقرصور كه كاس أو سعون دونا مدلح إشاء sidoo kale tababarkan ayaa ah mid lagu baranayo sidii loo dhisi lahaa golo deegan si loo hormariyo dimuqraadiyadda isla markaana hoggaamiyasha degmooyinka ilaa heer gobol ay ku soo baxaan doorasho waxa maanta tababarkan idaa furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo Jine Yiriiso agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda gobolka Banaadir Cabdiftaax Cali Xasan ayaa ugu horeen ka warbixiyay ahmeed tababarkani waxyaabaha aan kulankan aan iskula jaan qaadi doono waxa kamida een mas'uuliyadda iyo waajibaadka degmooyinka gudoomiyasha ku xigeenadooda xogeyaha dawladda iyo sida ay hay'adaha amaanka ee garsoorka ula jaan qaadi lahaayeen maamulada degmooyinka sidoo kale waxaan kulankan inta uu socdo aan isla jeexjeexi doonaa gudoomiyasha iyo hay'adaha kale halkan wada joogo een hab raaca loo mari doono dhismaha golayaasha deegaanka waxaan kaloo kulankan ku jaan qaadi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo maamul wanaaga iyo waxa loo yaqaan hoggaaminta suuban iyo wada hadalka iyo dib heshiisiinta gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay in qorshaha tababarkani uu yahay horumarinta caasimada maanta waxay bilow u tahay tababarkan sidii loo gaari lahaa in magaaladan yeelato golo deegaan oo ay soo doortaan dadka degmada degan wuxuuna bilow u yahay maanta furitaanka halkan aan ku sameeyneyno inaan horta barno madaxda degmada iyo ku xigeenadooda wada shaqaynta ka dhaxaysa iyo roolka ay degmada ku leeyihiin iyo shacabka degmadaas degan waxa aan ka rabno taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed General Ahmed Xasan Maalin ayaa tilmaamay in wada shaqaynta ay aasaas u tahay in lagu guuleysto sugidda nabadgelyada annaga waa soo dhaweynayna waxaan ka qayb qaadanaynaa inaan casharada dadka wax ka bixinayaan wax ku yeelanno sababtu waxa weeye qaabka wada shaqaynta maamulka iyo amniga labaduba waa loo baahan yahay marka barnaamij fiican weeye gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweyn Sheekh Cabdullaahi waxa uu sheegay in shaqada garsoorka ay caqabado ku hayaan shaqsiyaad garsoorku markuu cadaalad sameeyo dadka boqolkiiba konton oo cola ah boqol xukun markii la soo saaro konton qof yaa markiiba ku diida kontonkii soo haray labaatan aan khaldayna bini aadanna maxaa soo haray boqolkiiba soddon aan soo harays inta dadka waxa loo xukumana waa inta masaakiinta inta badan shakhsiyaad kamid ah waa laga shaqeylaya anigu waa la kaftama qaarkooda waxaan ku yiri maxal dhibaano qaranaha tihiin mise qarana qabiilaha tihiin horta laba qof oo muwaadiniin oo isaysata ay mid soo raacaya ceeb weeye taas garsoorka waxaa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo garsoorku waa shaqada ugu adag oo la qabto haddii laba qof oo dacwo ka dhaxayso aad mid soo dhaweydo midna fogeydo waa naar laba qof oo dacwo ka dhaxayso haddaad dhinaca qaabiso dhinac la sheekaysato oo dhinac lagu keeno oo xildhibaan keeno oo wasiir keeno oo qof kale la keeno oo laysbaro asaga iyo gudoomiyihii oo la yidhaah ninkan laga warhayo waa cadaadaro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ee Jine Yiriiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii caasimada ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee horumaray si bulshadii loo dareensiiyo doorasho in la gaaro waa qof walba ayay u fiican tahay haddaan doorasho la gaarin waxay noqonayaan danleyda siyaasadeed iyo dadka gaarka kaliya inay hadhow siyaasadda iyo siday rabaan ka yeelaan taasna ma soconayso sida keliya ee si dimuqraadiyad ku hirgeli karto waxa shacabka in talada loo dhaweeyo waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xasan cali qeyraba in qorshahan ah daadejinta maamulka dhisidda golayaasha deegaanka u diyaargarowga doorashooyinka dhammaan waa arrin aan ka wada midaysannahay oo aan ku wada ballannay ujeeddaduna tahay maadaama dowladda federaalka dowladda shacabka tahay annagana maamulkii gobolka maamulkii shacabka uu yahay wax walba oo la qabanayo ee noqoto wax shacabka u adeega shacabkan u danaya
نور سعيد تليل تلفزيون قرنك الصوماليات مقالة مقدشو.